بسم الله الرحمن الرحيم. أردت أن أتحدث عن الشيء الجديد كارهان في السلطة اللي حدوا إلى اليك ودعوا سلامت واحد نكون سلامة يا سلامت إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي ناسي سعادة عشر كيني عوانكي سوها عشر كيني عوانكي سوها وحي ناسي سعادة سمدقن وحوي أنواق هاس تقيبتي كواد عشر كيلو بات بينو دغانينا ان قيبتن واحد كبلاميسي واحد كبلاميسا ويسدا صلاه ديو مسلها سجود ديو تصبح سول كلغو رغو سورادها قران كيو سنيه رسول كوا دقه لغو سليهو مننا سكنينا سوبن بانو لينهاي واي هي ان بلان بيد بيد سدل تاغ ويسدا صلاه ديو مسلها سجود ديو masalluhu wuxuu ahaa meen shay yar oo sidii sajaayad oo kale lagu tukan jiray masallaha sujuud iyo calaashaan masallaha lagu sujuudo ee lagu tukado kowada tusbax suulka lagu rogo waa markan lagu wardiyaayo tusbaxa suuradaha quraanka iyo sunnahi rasuulkaba dhaqan lagu saleeyo midna seeganayno suuban baan leenahay calaashaan wuxuu ku leeyahay dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan aan diinta Islaamka seeganayn haday tahay salaadi iyo sujuudi iyo sunnihi rasuulka iyo quraanki intuba way ka dhex muuqdaan dhaqanka Soomaalida ayuu ka wada dhaqan lagu saleeyo midna seeganayn oo suuban baan u leenahay marti soo hoyaadiyo soo dhaweynta gacalkiyo sokeeyaha mar ay tahay marti soo hoyaadiyo marka calaashan laysu soo hoydo laysmartiyo soo dhaweynta gacalkii iyo marka gacalka la soo dhaweynayaba sokeeyaha maray tahay sokeeyaha iyo gacalkii waa laba erey oo isku macnaa sooriyo lagama maarmee markaad calashan gacalkaaga iyo sokeeyahaaga soo dhaweynayso inaad sooriyeyso aad wax siisa waa lagama maarmaan sooriyo lagama maarmee wan sadqada ku wacano sarar weyn la iyo badi sadqada waxaa la yiraahdaa waa marka neefka la qasho iyadoo lagu ducaysanayo ayaa la yiraahdaa neefka waa lagu sadqaystay wan sadqada ku wacano sarar weyn la iyo badi sarartu waa hilibka feeraha ku yaala hilibka feeraha ku dhiga ayaa la yiraahdaa sarar badiduna waa tan inu naqaano wan sadqada ku wacano sarar weyn la iyo badi way sokeeyaha amba gacalku marka uu ii soo hoydaan bay soo martiyo waxaan u qalaa wankaas sarirta weyn leh iyo badida leh ayaan u qalo oon ku sooriyeeya calaashan wax ku leh dhaqanka gobonnimada leh deeqsinimada leh waa dhaqanka Soomaalida iska leedahay kooda sarir weyn leh iyo badi haye xilli iyo habeen sugan ida sumalka lagu daro riyo sararka daaqiyo xilli iyo habeen sugan ida sumalka lagu daro ido sumalka lagu daro sumalku waxa weeye wanka loo soo reebo idaha qoodhow ah naylaha ka dhala ayaa la yiraahdaa sumal wuxuu ku leeyahay xilli iyo habeen sugan ida sumalka lagu daro marka wanka sumalka si uu laxda ilmaha marka sanadkii hal mar ayaa lagu daraa wanka idaha lagu daraa waqti walba laguma daro habeen loo eegay oo u gaara ayuu leeyahay marka sidaasuu ka wada xilli iyo habeen sugan calaashan habeen walba laguma daro iyo habeen gaara lagu daraa buu ka wada ida sumalka lagu daro riyo sararka daaqiyo sararkuna waxa weeye waa buuraha sanaagooda riyo meelaha saraarta ah ee buuraha sanaagooda daaqa ayuu ka wadaa lo'da seerma weydada lo'da seerma weydada seerma weydo waa bilaha guga bil kamida ayaa la yiraahdaa seerma weydo lo'da seerma weydada sardidii ku naaxdiyo sardiduna waa nooc dooga kamid ah sardidii ku naaxdiyo sanka beerta lagu qodo sanguhu waxa weeyaan faraska
faraska lab ayaa la yidhahda sengi, faraska ninkaa ama labka ayaa la yidhahda sengi, senga beerta lagu qodo. Sidoo kale dibida aadka u naaxnaaxday ee aadka u waaweyna iyagana senge waa la yidhahda. Marka iminka senga beerta lagu qodo wuxuu ka wadaa dibiga beerta lagu qodo. Baarqab geela soofo, geela soofa, geela daaqa ayuu ka wadaa. Baarqabku waa awrka isaguna halka sumalku idaha ugu jiro ayuu baarqabku geela ugu jiraa. Baarqabku waa awrka aan la rarin ee qoodha ee maxay haytoy geela nirgaha ka dhala ayaa la yidhaa baarqab. Baarqab geela soofo, baarqab geela daaqa weeyaan, calaashan kambalka kuma soo hadho, lama rarto, geelaas mula socdaa 40 saacadood. Sanadkii mar qooqo oo halkii sanaba mar qooqa oo awrka qoodha amba awrka baarqabkii xilli walba ma qooqee hal mar buu sanadkii qooqa, 12 bilood ee sanadka mar buu qooqaa, markaasuu 3 bilood qooqnaada. Inta badan xilliga gugi ayuu qooqaa, inkastoo dayrtiina uu marmar qooqo. Way sanadkii mar qooqo tiro 3 biloodana way waa 3da bilood uu qooqan yahay. Tiradan 3da biloodi waa 3da uu qooqan yahay. Socod iyo wareeg iyo xumba saydhin mooye, xumbadu socod iyo wareeg iyo wax ka wada awrka markuu qooqan yahay geel uu ku wareega. Maalintii ma daaqa isagu, maalin oo dhan geela ayuu ku wareega. Xumba saydhin mooye, xumbaduna waa abuurka awrku markuu qooqan yahay uu ka tuuro afka, xumbu afka ka tuura. Xumba saydhin mooye geedu sare u laaciyo, geedu sare u laaco, geed u daaqo ayuu ka wadaa. Geedu sare u laaciyo, biyahaba ka soomo, biyahaba ka soomo, imika muxuu ka wadaa aan cabin. Geedu sare u laaco, daaqo iyo biyo u cabo, labadaba uu ka soomo. Awrku markuu qooqan yahay inta badan waxuu ma cuno. Suuqmay oo haddana kurus sigib tiran ku yaaliyo, suuqmay soo gutay, calaashan markuu daaqiina cuni waaye, biyihiina uu cabbi waaye, qooq caawadi ayuu soo gutay. Suuqmay oo haddana kurus sigib tiran ku yaalo, isagoo soo gutay ayuu haddana waxaa ku yaala kurus sigib tiran dheer, kurus dheer oon meelna ka qalloocan ayuu haddana ku yaala. Waaye halkaa maanta casharka inagu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.